aynu ku bilowna ee wararka naga soo gaaraya degmada Baladxawe ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya maanta magaaladaasi xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin ay madaafiic ku garaaceen qasaare ayaana jira ka dhashay sidoo kale dawladda Kenya gabi ahaanba waxay xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyadoo ciidamo badan xuduuda soo dhaaftay wararkii ugu dambeeyay waxaa noo soo koobayay wariyaha Cabdi Sitaar Xaaj Cali xilli maalintii shalay ahayd dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Jubaland oo ku fiday magaalada Mandera ee waqooyiga bari dalka Kenya ayaa intaas ka dib ciidamada Kenya waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku adkeynayaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya Ahmed Barashi Cabdullaahi gudoomiyaha arimaha bulshada gobolka Gedo oo la hadlay idaacada kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay bilaabeen inay garab istaagaan ciidamada maamulka Jubaland waxana uu sheegay in ciidamada Kenya saaka waa barigii hore hoobiyaal ay ku soo rideen xaafada ka tirsan degmada Baladxawe ee gobolka Gedo waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Kenya ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya Ahmed Barashi Cabdullaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaafiicdaasi ay burburiyeen guriyo ku yaalay degmada Baladxawe ee gobolka Gedo balse aysan jirin qasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah walaal waxay keeneen dhankan bidduwan baa ciidamo badan ay keentay oo aad u qalabaysan oo dhankan ah bidduwan oo Mandera ay u dhaxayso Baladxawe ma garan sababtoo ah anaga dhankaas umaana gudbin waxaan joognaa dhanka Soomaaliya waan aragnaa laakiin dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan saako oo kale laba hoobiye nagu soo tuureen oo magaalada ay ku soo dhex tuureen laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq oo hadda aan ku dhaho way soo gudbeen ma jiraan laba hoobiye alfeed nagu soo tuureen umaana soo tirakoobin laakiin xaafad dhinac dhan bay ilaa iyo inta hadda aan arkay aniga ilaa 10 guri waan arkay oo ay gudeen waa magaalada Mandera dhexdeeda meesha ay joogaan ciidamada Kenya magaalada dhexdeeda ku soo tuureen waxaa way ku soo tuureen waa ciidamo jeesho military ah wallahi inaan aragno waxa ay sameeyeen Soomaaliya hadda kuma oran karo Jubaland ay garab siinaysaa iyo xuduuddeeda ilaashaa dhinaca kale gudoomiyaha ayaa dawladda Kenya ku eedeeyay inay faragelin ka wado gudaha dalka Soomaaliya waxana uu dawladda federaalka ka codsaday inay jawaab ka bixiso faragelinta ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada maamulka Jubaland isaga oo tilmaamay in hadii dawladda Kenya ay joojin weyso faragelinta ay iska caabin doonaan halkooda hadda degan yihiin waxa badan oo tan jawaabin hadii way ka warsugayaan kulli dawladda weyn waxaan Soomaaliya waa dowlad qaran oo xuquuqda iyo insaannimada ilaalinaysa iyo daris wanaagga haddii ay marka ciidamadaas Kenya ay wax tallaabo soo qaadaan sidii saaka oo muuqatay laba hoobiye nagu soo tuureen haddii laakiin ay sii wadaan oo nagu soo socdaan kulley jawaab waa laga bixinayo indhaha kama fiirsanayno waxa waa ciidamo qaran jooga xuduudda ayagana sida ay tood u ilaashanayaan baan taanaga u ilaashanaynaa dowladillahi kariim Kenya waxa uu baaqaynaa labadooda dhinacba Soomaali Kenyaanka madaxdooda inaynan dadkooda baraka u horseedin dhibaato intii shalay ugu filan way arkeen shalay cashar way qaateen Soomaaliya waa qaran madax bannaan mana yeelayo daandaansi iyo faragelin in ay dagaha ka laabtaan gacmahana ka laabtaan indhahana ay ka laabtaan Kenya waxa ugu baaqaynaa inay ilaaliso daris wanaagga waxa ugu baaqaynaa inay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya waxa ugu baaqaynaa inay ilaaliso xiriirka wanaagsan ee qotada dheer ee u soo dhexeeyay labada dowladood iyo labada shacab Kenya waxaan leenahay indhaha kala qaad indhaha way isku haysaa maamul goboleedna waxba uma taraayo Axmed Midoobena waxba uma taraayo dowladda Soomaaliya waxay u kari weyday waxba uma taraayso uma taraayo maamul goboleed waxaan leenahay Kenya indhaha kora u kala qaad Si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya inuu xiran yahay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya oo aysan jirin dhaqdhaqaaq ay sameynayaan shacabka ku nool deegaanadaasi waxana kaliya la soo sheegayaa in ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaq ka wadaan halkaasi Isla wararka Kenya inta aan ka bixin xilibanadii dhawaan soo gaaray Muqdisho ee ka tirsan dawladda Kenya oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo oogayaa dacwad ku saleysan qiyaano qaran maslax Abuukar Haaji ayaa ra dhamaystiray warkan sida ay qorayaan jariiradaha ka soo baxa dalka Kenya waxaa sii kordhisa tirada xilibanada ka tirsan baarlamaanka Kenya ee dalbanaya in baaritaano lixaad leh lagu sameeyo xilibanada ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka soo jeeda ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya oo dhawaan socdaal aan la sii shaacin ku yimid magaalada Muqdisho afayeenka baarlamaanka dalka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay inuu helayo kiisas badan oo looga cabanayo sida loo maareeyay
سفر کی حلبانا دای کتگین مگال ده مقدشو اسگو شیگین هدی عود سیدا که ایمانی بارلبان که حبنا کو جرا ای سی کردان این گدیگا او ده ای مدنان تا بارلبان که اسگا اوهو گامیو باریتان رسمی او کسمین دونو سفر کاسی سید او کویمید وحاسی دو کلی او شیگین این حلبانا ده این تو ده بدن ای سو جیدین یان این مدنیاش تگی مگال ده مقدشو لگو قادو دعوه لحریر تا قیامین قرن مادام دل عدو کاس کنیا عای باقدن یگو آن کتلگلین مسئولین تا گسریس برلمان که این کستو حلبانا دی دوانی مید مگال ده مقدشو مرکی دی بایگو لابتین مگال ده نیروبی ای شاعیان این سفر کودا او کور قوی مدحوینا هد دل که کنیا و هورو کنیاتا ادنا وحا موقتا این ولی ای جران حلبانا کلی او کسو جیدا اسمامولا ده کلی ای سومالی ده سندگین ای دل که کنیا ای ودان اولالکو ادن این حلبانا دان تلاب و شرعیه لگا قادو دولت سومالی ایا گوامیسی این داد که کیمان ایا و دمده او حلیلی عابق کرونا فارس ایسان داد که دل کسو گلی کرین مدل لباتم مالموده او که بلابن ایسا مالین تی سفر کیسه صاحب تارین تاسی لو سمیه ایا لشیگه این ایتهای مدده لباتن که مالموده این باریتان لگو سمین ایو و دمده عالم که او کیمان ایو بلسل لماعد این باریتان کاسی این دولت سومالی ایسا مین ایسی این کلی سیداس وحا ادعاد کلمی او شاگی عبدالرساق یوسف احمد او ها اگاسمه ها تاین تا عافمات که وزارت عافمات که سومالیا بحان حریر لسمه نی شرکه ها دیاره ها ایه سوال کی جنسید و حالت لگستی بینان سومالی ایسان افک چاینا که ایم هادی مدد شلی هورست عضو که اینو سنوطن که ایمانی نی نو هل کالو وحاک مین آیو sidoo kale nagoon jayna kaliye ma aha waxa sidoo kale xayiran dad badan oo Soomaaliyeed oo Iran ka iman laha maadaama Iran ay inuu cudurka u faafay waxaan aad xog u saareynay waa ka hortag waxa asal ahaan inuu san qofku maxaa la yiraahday cudurka looga shakisan yahay ama meel uu aad khatartiisa ka jirto uu san wadanka iman ilaa uu soo dhameysto muddada xilhooriska oo 14 maalin ah marka afarito ka maana ila 20 bari qofka ka imaada China iyo waa inuu ku soo hakaa wadamo kale la soo hubiyo caafimaadkiisa Soomaaliya imaada go'aanka si dawladda waa hor soo saartay marka ma jeena kaliya oo qofaya mise dhamaan dalalka cudurka laga helo dhan China waa cudurka meesha toosigiisu ka imaaday wadamada oo aad ugu badan yahay wadan hal qof iyo laba qof laga helay saameynaya go'aanka laakiin South Korea iyo Iran iyo kalena way la mid noqonayaan laakiin go'aanka hore wuxuu ku saleysnaa China kaliya kaasi waxa uu ahaa Cabdirsaaq Yusuf Ahmed agaasimaha tayeenta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumul Filish ayaa waxa uu sheegay in xirnaashaha wadooyinka Muqdisho ay ciriir gelisay nolosha dadka iyo dhaqaalaha magaalada Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhameystiray warkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Umar Filish oo ka hadlay xaaladda gobolka ayaa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu soo wajahay dhaqaale yaro taasina ay sabab u tahay xirnaashaha wadooyinka isla markaana laga dareemayo dakhliga gobolka sidoo kale gudoomiye Umar Filish waxa kale uu sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay qarxii lagu dilay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaal degmo wuxuuna sidoo kale hadalkiisa ku sii daray in uu jiro gaabis dhinaca maamulka loona baahan yahay in wax laga qabto sabtigii lama shaqeeyay marka axadii oo ah 1 September ayaan soo fariistay waxa ugu tihiin madaxdi iga horreysay ma gudoomiye iyo masuuliyiin kale oo badan meesha aan fadhino ayaa qarax ku hadalay way dhinteen dadka badan ka dhacday duruufka yani maamulka habsami Saudi iyo Saudiyiisa wax badan hoos u dhacay badan wax badan kala daatay muddadii gaabka ahayd aparil aad ee July ayaa dhibaatoodaas dhacday farkaariga la magacaabana waxay ahayd 22kii August marka xilka la wareegayna ama shaqada aan bilaabay 1 September marka bidadaas gaabka ah waxa dhacay dhibac badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo maamulka ayaa dhacay wax walba kala daatay macnaheeda xilli taguur ah oo ku soo aadnay laftada challenge-ga ay leedahay kala daadashada gobolka soo gaartay lagu daray xilliga garabgurka lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas
hore aan xirnaa jirin intaba hoose u dhimeeno sababaha dib u dhaca qayb ay ka tahay. Gudoomiye Cumar Filish oo xaaladda gobolka walaac ka muujiyay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in degmooyinka gobolka qaarkood ku waxaa daafaha magaalada ay weerar baan ku hayaan milishiyeed, isagoona sheegay in degmooyinka gobolka qaarkood aysan ku filnayn dhaqaalaha ay soo xareeyaan oo ay wadaan qorshihii lagu kaabi lahaa degmooyinkaasi. Degmooyinka u furan baadiyaha milishiyeed ayaa iyaguna weerar baan ku hayaa badugtii. Kuwa hadda gudaha ku soo jira dhaqaale macnaha laga maqaabo ayaga lacagta ku baxda hadda kama timaado deshengani waa tanaa shengani dakhligeedu macnaha kuma filna, waa degmooyinka la kabi doonay ka mid yihiin. Dhiirigelin aan samaynay kari waad ogtihiin, oo degmooyinka waxaan dhahnay dakhliga ka imaanaya degmada 130% ayadaa lagu horumariyaa lagu celiyo. Ayada lafteedu waa niyadis oo xagga degmooyinka, marka dadaaladaas ma wadna waan sii wadi doonaa haddii aan leedmo. Waxaan la idinkaga fadhiyaa marka inaad yacni qayb kasta oo horumarki ah inaad dadaal dheeraada u gashaan, hadday tahay amnigii, haddii amnigu kor oo fiicnaado uu sii bato waxa waaye dakhliga waa sii badanaa. Kowda Seteembar 2019 ayuu xafiiska gudoomiyaha la wareegay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana laga joogaa muddo 6 bil ah. Kulan ay isugu yimaadeen asaga iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka ayuu ugu warbixiyay xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinka ka jira intaba. Farxad xamaasan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa dadka Galmudug wuxuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maamul sal adag oo ka shaqeeya horumarka deegaanadaas. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari ayaa sheegay in muddada bilka ah ee uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka shaqeynayay sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka iyo dadka reer Galmudug in loogu baahan yahay inay taageeraan maamulka cusub ee Galmudug si loo helo maamul ka shaqeeya horumarka deegaanka iyo nabadgelyada. Isaga oona sii hadlayay ayuu madaxweynaha hadalkiisa waxa uu ku daray in waa cusub oo isbeddel ah uu hadda u bilowday deegaanada Galmudug, kaas oo ah mid horumarineed. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhaxwadnay, ama xaalad kasta oo jirtay waxaan ku dhaxwadnay inaan mar walba muujino wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu xasilka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walba ay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmo wada isqabsano aan ku dhamaystirno insha Allahu Tacaala. Qof walba oo reer Galmuduga maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryay aan ka wada shaqeyno, aan isu wada taagno, yaysan xawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin nagad leexinin ama noo muuqanin inaan waqti ku dhumino, waqtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug cusub si buuxda horumar u samaysa, si buuxda amni u samaysa, si buuxda gacmaha u qabsata. Ilaahay idinkii waana ku kalsoonahay inay dadkeegu meel walba joogaan nagana aqbalayaan, una taagan yihiin, isuna taagi doonaan. Labadii bishii labaad ee February baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne u doortay Axmed Cabdikaari Qorqor, waxa uuna ballan qaaday doorashadiisa kadib inuu ku dadaalayo oo uu raadinayo midnimada Galmudug. Laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta lagu dilay isgoyska X-Control. Askartan oo ka tirsanaa kuwa canshuuraha ayaa lagu qaarijiyay toogasho gaadma ah xilli ay ku sugnaayeen isgoyska X-Control Afgooye, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Rag hubeysan ayaa askartaasi mar quraarasaas ooda kaga qaaday iyagoo isla goobta ku geeriyooday. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dabladii fulisay weerarka ay goobta isaga baxsadeen, waxaana falka kadib meesha gaaray ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Ilaa iyo hadda laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin toogashada loo geystay askartaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadma ah ku qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Gobolka Bay haddaan eegna markana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta gaaray magaalada Diinsoor oo ka tirsan gobolkaasi Bay. Wariyaheena Axmed Saadiq Yaru ayaa warkaynoo soo diray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Bay.
waxa si weyn u soo dhaweeyay maamulka degmada Diinsoor ujeedada uu gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Diinsoor ayaa ah in uu ka qayb galo caleemsaarka gudoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow oo dhawaan golaha deegaanka degmadaasi ay u doorteen gudoomiyaha degmada Diinsoor madaxweynaha ayaa iminka waxa uu kulamo la leeyahay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Diinsoor war lagu kalsoonaan karo oo ay heshay raadiyo kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha degmada Diinsoor uu kala hadli doono qaar ka mid ah saraakiisha AMISOM ee ku sugan halkaasi inay fariisimo ka sameystaan inta u dhaxeysa degmada Diinsoor iyo magaalada Baydhabo ciidamada xoogana ayaguna fariisimo ay ka sameystaan sidoo kale deegaano ka baxsan degmada Diinsoor soona xiga dhanka magaalada Baydhabo si ay u suuragasho ama ay u fududaato in la isku furo wadada xiriirisa degmada Diinsoor iyo magaalada Baydhabo oo qiyaastii isu jira masaafo ahaan 120 kilometir. Qorshahan uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan sidii la isugu furi lahaa wadada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo Diinsoor ayaa waxa imaaneysa iyadoo habeen ka hor magaalada Baydhabo uu sheegay inuu damacsan yahay ama uu ka sheegay inuu damacsan yahay inuu kala hadlo saraakiisha ciidamada AMISOM sidii la isugu furi lahaa wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tanina haddii ay dhawowdo waxay noqonaysaa talaabadii ugu horeysay oo la isugu furayo wadooyinka oo uu qaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhageysanaysaan dhageystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka, dagaalamayaasha ururka Taliban ayaa waxay sheegeen in mar kale ay dib u bilaabi doonaan weeraradii ay ku qaadiyeen ciidamada dowladda waddanka Afghanistan. Laba maalin ka hor ayaa ahayd markii ay ururku heshiiska madanbees ah la saxiixdeen awoodaha shisheeye ee jooga dalkaas. Dhinaca kale, waxaa heshiiskaas isna ka hor yimi madaxweynaha dalkaasi Mr. Ashraf Ghani afayeen u hadlay dagaalyahanada taalibaaniyiintuna oo aan magaciisu la shaacin. Waxa uu sheegay in haddii aanan la sii deyn in ka badan 5,000 oo maxaabiis ah ururka Taliban ay gacanta ku hayso dowladda Afghanistan aan dhaqangeli doonin wax heshiis ah oo ay la galeen Mareykanka iyo xulufadiisa. Ugu dambeyntiina, garsoorka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in la toogan doono in ay ku sheegeen inuu ka mid yahay hay'adda sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA-da. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa baraha xiriirka la leh dowladda Iiraan, gaar ahaan dhinaca garsoorka, ayaa waxa ay sheegaysaa in maanta oo talaada ah dowladdu ay toogan doonto qofkaasi basaasnimada lagu eedeeyey. Afeenu hadlay garsoorka dalka Iiraan oo Quulaam Xuseyn Ismaaciil la yiraahdo ayaa waxa uu qiray in go'aankan la gaaray 4 bishii Februari, laakiin maanta la fulin doono xukunkan maadaama qofkani loo haysto inuu ku guda jiray howlo basaasnimo ah. Dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca siyaasadda ah, iyadoo in ka badan 50 sano ee lasoo dhaafay khilaafkaasi uu jiray